kusimaha duqa caasimadda ee muqdisho aana gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir axmed xasan iimaan ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlay xoojinta amniga gobolka banaadir kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta kala hadlay afhayeenka maamulka gobolka banaadir saalax xarab waxaana uu sheegay in ujeeddada kulanka uu ahaa sidii loo xoojin lahaa amniga kusimaha duqa magaalada muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda mudane axmed xasan iimaan ayaa maanta shir gudoomiyey ee kulan loogu hadlay amniga caasimada muqdisho kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka banaadir iyo weliba agaasinka guud ee amniga caasimada muqdisho sidoo kale ee gudoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan ayaa shirka goobjoog ka ahaa kulanka ayaa loogu hadlay sidii loo dardargelin lahaa ee sugidda amniga caasimada muqdisho iyadoona laisla qaatay ee howlgallo baaritaan oo joogto ah ee in laga sameeyo xaafadaha iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada muqdisho si amniga caasimada wax weyn ee loogu bedelo ugu dambeyntii shacabka ee ku dhaqan gobolka banaadir ayaa laga codsaday in ay sii laba jibaaraan wada shaqaynta ay la leeyihiin ee laamaha ammaanka ee si loogu hortago falalka amni darro oo ay kooxaha argagixisada ah ay ka geystaan caasimada magaalada muqdisho iyagoo beegsanaya shacabka qeybahooda kala gedisan iyo weliba ganacsigii guud ahaan shirka ayaa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sugidda amniga caasimada muqdisho sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana maalmaha fudud inagu soo hayso ee shacabkaba ay dareemi doonaan in isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah ee laga sameyn doono caasimadan muqdisho iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo kordhayeen falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca magaalada caasimada ah ee muqdisho shacabka degmooyinka qaarkood ayaa ka cabanayay xilliyada habeenkii ah tuugo ay sheegeen in ay ku labisan yihiin dareeska ciidanka dowladda federaalka ah ee soomaaliya oo dhac u geysta cumar yuusuf raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho